waxaanta sabti ah xarunta golaha wakiilada Soomaaliland loo arkayna xeerka heshiiska maalgashiga ay ku sameeyayso dadka barbara shirkada caalamiga ah DB World oo fadhigeedu yahay suutaga Imaaraadka Carabta iyo noqol ka mid ah heshiiskaasina loo qaybiyay mudanayaasha wasiirka arrimaha dibadda ka warfaafinta wasiirka madaxtooyada wasiirka maaliyadda iyo khubaraha qoonuulay arrimaha maalgashiga ayaa ku sugnay xarunta aqalka wakiilada oo shirkad doominayay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waxana ugu horeen wasiirka arrimaha dibadda uu ka hor aqriyay noqol ka mid ah heshiiska ay la galeen shirkada DB World waxana uu yiri oo 84 jir ah iyo qayb mareebkii loo sameeyay oo 48 jir ah da yaatir bay u baahanti marnin khabiira oo injineer oo jarmali noo yimi wuxuu ku qiimeeyay yaatirka ay u baahantay isagoo daraasad dhameystiran aan sameeynin ilaa 15 milyan oo dollar qodobka labaad dikada berbere waxay ahaan jirtay dikada ugu horeeya gobolka 25 sano ay u dambeeyay dikadaha gobolka intooda badan waa la maalgeliyay iyadana si darro ma aynan helin fursad lagu maalgeliyo way ka hadhay facil tusaalan idin siinaya 2014-kii dekedda berbere waxaa ka soo degay 22,206 container sanadkiina soo dhaaf dekedda Jabuuti waxaa ka soo degay 910,000 محمود حاشي عبدي وزير كمدحتو يدا سومالي لان او كتير يقول تاقاب كاين قنيسو سامي يدا لغو قيب سنة يفا يدا دا كسو بحدا مالكشيغا هيا وحا ويري مركي نسحيانا كبول نحر كي اي اساس كي سنواكا محوها ما دامان انا قو قيب سنة شغد وينو قيب سنة شغد وحك بدل كيشيسك يوحك كورينتا انقاري يدوكو مليهي idinku waxa leedihiin ogolaanshihiisa iyo diidmadiisa ama ogolaada deema diida laakiin wax ku kordhin iyo wax ka dhimid ma lihiin waayo shirkad baan wax la galay haddaa diidaan albaabka waa xiraynaayno haddaa ogolaataan concession agreement kii waanu saxiixin kaana saasaan u dhigay qodobka labaad mudane ibraahimna waxaan leeyahay de waanu ku dhageysanaynay mudane ibraahimna waxaan leeyahay na dhageyso annagu su'aalaha waa dhageysanay waxaanu leenaa waxdii wax weydiintana ma diidanin dhaliishana waa ogolahay labadaba waa ogolahay laakiin waxaanu leenahay mudanayaashii qaranka cudur ah horumar diid iyuu halkan ka muuqanay intaasi kadib xildhibaanadu waxay dood adag iyo su'aalo ka keeneen noqoladii heshiiska loo qaybiyay ee akhriyay ayaanu leenahay waxaan foor jirigaan ummada laga daayo ee lagu baabiinayo waa maanta golaha horkeenteen. Soo gaabin heshiiska kirada dekedda berbera summary of agreement sidii dastuurkii jamhuuriyadda Soomaaliland ee oranaya xeer baa qeexi doona ayaa wax walba waxaa tidhaahdeen waxaa lagu faahfaahin doonaa heshiiska kirada. Su'aalahayga baan bilaabanayaa. Su'aasha koobaad waxa weeye maanta waxaan horyaala golaha wakiilada heshiiskoo la soo gaabiyey baarlamaan looma keenay samari ama wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani ayaa warbaahinta kula hadlay dibadda aqalka waxaana uu yiri oo laga hirgeliyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu soo gudbiyay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo gudbiyay warqad uu golaha kaga dalbanayo inay saxiyaan heshiis ay wada galeen shirkadda DB World iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta waxaa soo dhamaatay waxa la wixii ahaa been ee muddo la wadwaday. Adikriin Gunche Kalsan TV Hargeysa.